لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر الله بغلال دادوين ايا ساكو دريري مساجد دادا يقرون كاكو بادا عكتا يا مغالادا بوساسو حالكاسو يكسو توكادين سلاد عيد الفدريا يدونا دادك كاسو قيب غالي مناسبات دا عيد دا يكول بسناين دار عصوب كاسو يغو تلقلين سو دوين تا مناسبات دا عيد الفدريا كورتو كشادا سلاد عيد الفدريا قدوميها قبل كباري يوسف محمد وعايس ديدو وارباين تلاهاد لي وحا ومد اسلام كاوهن بالييي مناسبات دا عيد دا isagoona umada muslimiinta ugu baaqay inay kaalmeeyaan walaalahooda danyarta munaasabada ciidda awgeed sidoo kale tuna yusuf maxamed oo ay sidoo gudoomiyaha gobolka bari waxa uu gobolka bari gaar ahaan digmada boosaaso ku aamanay aqoonta isagoona sheegay inay tahay magaalo horumarka gaartay ganacsiga iyo aqoonta aan sidoo duqu sheegay aan gobolka ruux noqday gobol wax barasho waa loogtiina maxay quraanka sidii tobanka inkii qaaday ولاي كبولة يدخل بطري مؤهد كبولة مؤساسة كي كالهورة بسيرة سنة وانك قلي قول كبولة مؤهد سنة كالوعوية مرلبات ومؤهد أردي دوسية مؤهد إمام شافعي وقلي مؤهد نبرك كوات أردك ترتر القرآن كبوت الآن نمبر وان بان قلي وحي وحي أمه بطها كله قول برشية هاي ومؤهد مقام في عناي وحبرشية كتاري لوجه النوربة aad isoo urgiis ku dhigay ay kana ki labaad buu qoraya waana horena dugsiyadii markay imtixaanka u diyaar garoobay baan kala balanay waa weeye xarunta gobolka baa muxuu aad isoo urgiis ku dhigayna duqad degmada boosaaso engineer yasiin mire maxamuud iyo gudoomiye ku xigeenka gobolka bari ahmed abdullahi cirro oo deeq xoola nool ah gaarsiiyay xarunta dhimirka boosaaso iyo xabsiga boosaaso ayaa farxadda maalinta ciidda la wadaagay walaalahooda ku jira xarunta dhimirka ee maskaxda ka xanuunsan iyo maxaabiista dambiyada kala duwan loo haysto ee ku jira xabsiga boosaaso ciid mubaarak kullu cam wa antum bikhayr maanta waa maalin ciideed bishii rabadaan barakaysnayd oo la soo soomana muddo waxa maamulka degmada iyo kan gobolka oo iskaashanaya waxaanu ugu deeqnay maxaabiista iyo dadka dhimirka la ildaran oo maxay tahay ku dhaqan xarunta dhimirka maxay tahay xoolo ee qashaan sidoo kale xabsiga ayaanu ugu deeqnay maxay tahay insha Allah ta'ala 10 neef ayaanu ugu talagalnay waxaan hadda joognaa xabsigii waxaan ugu deeqnay xoolo aan ugu talagalay hadeeyahan ma ciidka waana soo gaarsiinay qoloyinka dhimirka oo haddii ilaahay maskaxda ka jiraan iyagana waa u geeyney haddii ilaahay maayay dadka masaakiinta aan ugu talagalay haddii ilaahay mo marka waxaan leenahay kulligiin ummada Soomaaliyeed ciid wanaagsan waxa magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland xilligan ka soconaya munaasabadaha iyo fantasiyada loogu dabaaldegayo Ciidul Fidriga iyadoona dadweynuhu maanta u damaashaad tageen qaybta dalxiiska ee xarunta al-macruuf Boosaaso xeebta Boosaaso biyo kululeh laag iyo goobo kale oo dalxiiska ku haboon kuwaasi oo dhaca Boosaaso gudaheeda iyo duleedka magaalada inkastoo lagu guda jiro xilliga kulaylaha inta badanna boosaaso laga xagaabaxay haddana waxaa boosaaso laga dareemayaa damaashaadyo iyo dabaaldegyo ku aadan ciidul fidriga maadaama la soo soomana soddon beri oo ka tirsanayd bisha barakeysan ee ramadaan maxamed muuse tarsan warbaahinta SBC boosaaso